madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland kulan kula qaatay xilgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo hoggaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankan oo halkii u horreeyay rasmi u yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xilgudoonkaas oo golaha wakiiladu ayaa lagu lafagray hannaanka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta iyo xukuumadda Soomaaliland. Waxaana kulanka madaxweynaha ku heerinayay wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Mudane Siciye Suule Maxamed iyo sidoo kale xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Xaaji Maxamed Cilmi. Dhinaca kale, shirkutoonkana waxaa guddoomiyaha ku weelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Mira Faara iyo guddixugme ku-xigeenka labaad Mudane Cali Xaamud Jibriil. Allaa Maxade Xamse Talxaa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Saar, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hannaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hannaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.